daawadayaal ku soo dhawaada warka habeenimo calan sida media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furuudaw wararkii ugu dambeeyay madaxweynaha dowlad goboleed ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku dhacay cudurka caabuq 19 isla markaasina wararkii ugu dambeeyay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa hadlay isla markaasina sheegay madaxda ugu sarreeya Hirshabeelle inay xanuunsan yihiin ee gurina ku xiran yihiin kadib markii ay la kulmeen maalmo ka hor wasiirkii maanta u geeriyooday cudurka caabuq 19 Hirshabeelle ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya maxamed cabdi waare iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa in ay la xanuunsanayaan isla markaasina guriga ay ku xiran yihiin caawa fiidkii ayuu wareysi siiyey gudoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabeelle waxa uu siiyey raadiyo kulmiye ee magaalada tan Muqdisho wararka ka imaanaya Johar ee xarunta Hirshabeelle ayaa sheegaya in halkaasi ay ka xanuunsan yihiin madaxweynihii Hirshabeelle maxamed cabdi waare wasiirka ka tirsan xukuumaddiisa iyo xubno kale oo ka mid yihiin maamulkiisa isla markaasina sida madaxweyne ku xigeenkiisa iyo waxaa la leeyahay xubno baarlamaanka maadaama isbuucii ka hor uu la kulmay wasiirkii maanta u geeriyooday cudurka caabuq 19 sidoo kale wararka ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan maamulkaasi ay wajahayaan xaalad xanuun waxayna dhammaantood la kulmeen wasiiru dowlihii maanta ku geeriyooday Muqdisho xanuunka caabuq 19-kana u geeriyooday kaas oo dhowaan laga keenay magaalada Johar ee xarunta Hirshabeelle oo halkaas fadhigooda yahay ma jirto cid xaqiijin karta in xanuunada hayaan xubnaha muhiimka u ah ee Hirshabeelle uu yahay caabuq 19 hase yeeshee mas-uulka ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay caawa fiidkii madaxweynaha xanuunsan yahay isla markaana uu muddo 7 ah oo ku jiro xaaladii uu karantiil ahaa isla markaasina uu cadeynayo in uu imika xanuunsan yahay laakiin wariyaha ayaa weydiiyey oo yiri ma cudurka caabuq ayuu xanuunsan yahay markaa waxa uu yiri gudoomiyaha ma garanayo anigana iminka lama xiriirin laakiin waxaa la sheegay ayuu yiri inuu ku xanuunsanayo gurigiisa isla markaasina uu ku karantiilan yahay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Hirshabeelle ayaa xanuunsan mana haystaan ayuu yiri wax daryeel ah ayuu yiri gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Barre sidoo kale gudoomiyaha ayaa mar wax laga weydiiyey madaxweynaha Hirshabeelle ku xanuunsanaya Johar waxa uu yiri waa maqlay in madaxweynaha uu xanuunsan yahay balse intaasi kuma dhaafi karo ayuu yiri inuu yahay cudurka caabuq 19 gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Barre Maxamed ayaa walaac ka muujiyey xaaladda Hirshabeelle waxa uu yiri in ay Hirshabeelle aysan haba yaraatee ka muuqan ayuu yiri diyaar garowga cudurka caabuqa iyo wacyigelinta arrintaasi Hirshabeelle waa dayacan tahay mana jirto wax dadaal ahay oo socda iyo ama wacyigelin ah ayuu yiri gudoomiyaha waxayna dadka ku jiraan xaalad halis ah ayuu hadalkiisa sii raaciyay Sheikh Cismaan Barre oo la hadlay raadiyo kulmiye isla markaasina sheegay si degdeg ah waa inay dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ay soo gaartaa Hirshabeelle hadii aan laga soo gaarin waxaa hubaal ah in madaxda oo idin xildhibaanada wasiirada iyo madaxweynaha ku xigeenka madaxweynaha dhammaan ee cudurka caabuqa ku soo wada dhacay isla markaasina Muqdisho la keeni doono si kastaba ha ahaatee hadalkani gudoomiyaha ka soo yeeray ayaa walaac xoogan ku muujiyey caawa dareenka ummadda Soomaaliyeed iyo gebi ahaanba siyaasadda Soomaaliya si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in ay 5 qofood ku korortay cudurkii oo iminka gaaray 4 qofood ay ku korortay iminka uu gaaray 25 qofood dhinaca kale war saxaafadeed ka soo baxay guddigii uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay xalinta dagaal beeleedkii ka dhacay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelle hoose ayaa lagu faahfaahiyay sidii ay wax u dhaceen iyo waxa uu qabsoomay si kastaba ha ahaatee sidaan hore u soo sheegnayne xildhibaanadii halkaasi lagu eedeeyay guddigan ayaa qoraal kooban soo saaray oo ku sheegay in colaadaasi ay hurinayeen ama ay la kulahaayeen mas-uuliyiin xildhibaano ka kala tirsan labada baarlamaan ee maamulka Hirshabeelle ee Koonfur Galbeed kuwaas oo maxkamadda ciidamada ay dacwad ku soo oogtay isla markaasna la doonayo inay xafiiska yimaadaan sidoo kale guddiga ayaa sheegay in baaris ay sameeyeen ay ku ogaadeen in maamulka ka jira degmada Walaweyn uu ka qayb qaatay colaadda ka dhex taagan halkaasi isla markaasina uu gudan mas-uuliyaddii maamul ee degmada loo igmaday qoraalka ayaa lagu sheegay in Muqdisho loo soo kaxeynayo gudoomiyihii degmada Walaweyn ee shaqada laga joojiyey Maxamed Siidow Cabdiraxmaan isla markaasina ay ciidanka booliska Soomaaliyeed baaris dhammaystiran ay ku sameynayaan dhowrkii uu ku lahaa gaboodfalladii ka dhanka ahaa degmada Walaweyn iyaduna natiijada kasoo baxda loo soo gudbin doono maxkamadda awoodda leh ee sida lagu yiri warka soo baxay guddiga iyaguna oo u koorgalay in cabashooyinkii odayaasha isla markaasina baaris ay ku sameeyeen dhibaatooyinkii dhacay ee diiwaangelinta dilalkii iyo gaboodfalladii ka dhacay degmada Walaweyn waxaana wax laga qoray dhibanayaashii dhibtu soo gaartay waxa uu sidoo kale uu ifbaxay in tirada guud ee ka geeriyootay dagaalkii sokeeye ee halkaasi ku dhacday 24 ruux kuwaas oo 9 ka mid ah ay ku geeriyoodeen dagaalka saf ahaa oo halkaasi ku dhacay
oo ka dhacay 15 qofood loo dilay qaab argoosi ah, isla markaasina si naxariis darro ah oo anshax xumo leh loo dilay ayaa lagu yiri warka saxaafadda ee kasoo baxay halkaasi. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in gudaha degmada Walnaweyn ay ku dhaceen dembiyo isugu jira dhac, barakac iyo kufsi, ayna jireen isbaarooyin yaalla gudaha degmada Walnaweyn oo ay dhigteen maleeshiyaad beeleed oo colaadu u dhexaysay. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda ayaa ugu dambeyntii fartay in xildhibaanadaasi isa soo xaadiriyaan, isla markaasina ay yimaadaan meeshii loogu talagalay in halkaasi maxkamadda loogu furo. Dhinaca kale, Muqdisho, dhakhtar laga helay cudurka caabuqa 19 oo ka hadlay sida cudurkani ugu qaaday, isla markaasina fariin xasaasiya usoo diray reer Muqdisho. Dhakhtarkii labaad ee laga helay magaalada Muqdisho cudurka caabuqa 19 ayaa ka hadlay xaaladiisi iyo sida uu u malaynayay inuu cudurkani ku qaaday. Dr. Maxamed Cismaan Maxamed Nasiim oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya kuna howlan la tacaalida dadka uu cudurka caabuqa 19 soo ritay ayaa sheegay inay haatan xaaladiisu wanaagsan tahay oo ay ka yaraadeen calaamadihii uu horay isugu arkay sida qufac iyo neefti oo ku dhegayso. Ma garanaya sida aan ku qaaday xanuunkan iyo qofka aan ka qaaday, balse waxaan u malaynayaa inay yihiin dadkii uu haleelay caabuqa 19 ee aan la tacaalaynay, ayuu yidhi Dr. Maxamed Nasiim oo u warramayay warbaahinta. Wuxuu sheegay Dr. Nasiim inay aad u adag tahay in qofka uu nagaado gurigiisa isagoo bartay inuu subax waliba ka kaco, shaqo tago isagoo ah aan la qabsan karin nolosha guriga joogta ah, sida ayuu yidhi. Dr. Maxamed Cismaan wuxuu bulshada Soomaaliyeed u jeediyey talooyin muhiim ah oo la xiriira cudurka caabuqa 19, isla markaasina loo baahan yahay qof walba inuu ka faa'iidaysto. Talada ugu horeysa ee aan bulshada siinayo ayaa ah waa inay raacaan fariimaha iyo wacyigelinta kaga imaanaya wasaaradda caafimaadka. Midda labaadna waa inay nadaafadda ku dadaalaan oo mar kasta gacmaha iska dhaqaan, ayna ku dadaalaan inay dadka kala fogaadaan haddii aad isku aragto calaamadaha caabuqa 19 ee fayruska ah. Fadlan gurigaaga joog, kana fogow dadka kula nool guriga, kadibna la xiriir bahda caafimaadka adigoo si hufan u raacaya talooyinka ay ku siiyaan, ayuu yiri Dr. Maxamed Cismaan. Dr. Maxamed Cismaan guuleed oo ka howlgala isbitaalka Digfir ayaa shalay shaaciyey in cudurka laga helay kadib oo gurigiisa isku karantiilay, isla markaasina halkaasi uu xanuunkiisa kula soo tacaalay. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool iyo dhammaan Soomaaliya ayaa waxaa loogu digayaa inay iminka isa sii adkeeyaan, isla markaasina guryahooda oo joogaan aysan ayaga lugahooda ku raadsanin. Si kastaba ha ahaatee, talooyinka ayaa isa soo taraya madaxweyne Farmaajo ayaa maanta markii ugu dambeysay ka hadlay, isla markaasina sheegay shacabka Soomaaliyeed inay is ilaaliyaan, isla markaasina cudurkani meel loogu soo wada jeesto, ayuu yidhi. Dhinaca kale, madaxweyne Xaaf oo laga qaaday xayiraadii dhanka socdaalka loona ogolaaday inuu meel kasta u safro, madaxweynihii hore ee maamulka galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho xilli xal buuxa laga gaaray khilaafkii ka dhashay doorashooyinkii oo kusoo baxay madaxweyne qoorqoor oo ka dhacday magaalada Duusamareeb, halkaasi madaxweynaha ay wateen dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ugu biidiidanaa madaxweyne Xaaf. Madaxweyne Xaaf ayaa muddo badan ka biidiidanaa natiijada doorashadaasi, isagoona ku adkaystay inuu weli yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulkaasi galmudug, inkastoo markii dambe la xaliyey lana geeyey Duusamareeb si uu ula heshiiyo madaxweynaha la doortay ee galmudug Axmed Cabdi Kaari Koorkoor, isla markaasina halkaasi heshiis culus ay soo gaareen, taas oo ay saheshay in halkaasi xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ku qanciyeen. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Axmed Ducaale Geelle Xaaf loo ogolaaday inuu soo galo magaalada Muqdisho maadaama hore uga baqayay inay xirto dowladda federaalka Soomaaliya oo khilaaf kala dhexeeya, wuxuuna maalmaha soo socda soo degi doonaa ama kasoo degi doonaa garoonka Aadan Cabdi magaalada Muqdisho, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya filla Soomaali lagu martiqaadi doono. Sidaan xog gaara ku helayna ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmi doono madaxda ugu sarreysa ee dalka sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kulankaasi oo lagu soo koobi doono mahadcelin iyo bogaadin uu sameeyey ama loo samayn doono madaxweynihii hore ee galmudug Axmed Geelle Xaaf. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa waxaa macquul ay tahay keliya in madaxda federaalka Soomaaliya ay ku bogaadiyaan tanaasulka uu sameeyey. Madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa ku guuleystay halku dhigiisii ahaa waayo arag isku wadi kara galmudug, isagoona isku keenay dhammaan saamilayda siyaasadeed ee galmudug xal buuxdana kala dhex dhigay, lagana heshiiyey khilaafkii ka jiray maadaama uu xaafso xagriyey. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Qoorqoor ayaa iminka waxaa la leeyahay tabashooyinkii inta badan 99% waa uu ku guuleystay, waxa uuna ka dhaweeyey inuu yiri waxaan isku wadi karaa reer galmudug oo mid ah ayaan keeni karaa, ayuu hore u sheegay.